السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادة وركة تيفيغة سومالي كابل وحيلي غاني دين كغاي مانايا حارنتو تيفيغو كلي هاي مغالة مقدشو أنيقو أيان عصمانا يا إدن لسو عدسين دونا قدبدا وراركي نوغو دور كرونا وحا كاميدا قدد دورو شوين كدد باني بوتلان وشاعيي حيلي غاي قبسو ميسو قيبتو غوهر ريسي دورو شوين كحيلي ما ندا أقل كوهوسي أمتالي دونا بوتلان مناسبة لغو بندقاية برنامج كهور مرين تدولة دهوسي اي مغالة ده مقدشو او لغو قبطة اسلا مغالة ده مقدشو مسوليين توغو سرعيسة حدير كبادة عقد سومالي لان او سو ساري اسكو آد كاللوك طلبات عيارها قبلة ده سومالي لان كلان لوغا هدلاي قوتة ده هاوين كالسومالي ده لغو قبطة مغالة ده كسمايو قد باداسي يقود باقي كمديهن حيسة ده كدحتاغن معمولة ده قل مدوغو يبوت لان oo saameyn ku yeelatay isku socodka ganacsiga gobolada Koonfurta iyo Waqooyiga balse aynu ka horeysiino qadar xayaysiisa munaasabad lagu soo bandhigayay barnaamijka horumarinta dawladda hoose ee magaalada Muqdisho oo lagu qabtay isla magaalada Muqdisho sida ay warkani noogu diyaarisay wariyahayaga Zainab Maxamed Aadan munaasabadani lagu qabtay xarunta fisha governor ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadka barnaamijyada dawladda hoose waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo hor kacay gudoomiyaha gobolka iyo hay'adaha waday barnaamijka horumarinta iyo bulshada qaybahooda kala duwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta mashruucan lagu horumarinayo dawladda hoose waday ayaa ka hadlay munaasabada haddii waxyaabaha runtii oo aan qabno inaan is wada waafajino waxay noqonaysaa ayaanahan gacan laga siin doonaa inta kale waxaan u diinayaa gudoomiyaha qorshaha soo socda inay noqoto shaqooyin oo adag oo la taaban karo wax la arki karo sida wadooyinka oo socdo dhismayaal magaalooyin kale inay hore ugu qabteen aa laga yaabaa laakiin tanaa sugeyn in qorsheen magaaladaana sida aad wada arkaysiino hadda magaalo qorshe leh oo aan dhihi karno kontakti sano oo soo socdo meeshaas ay gaaraysaa marka waxyaabaha aan rabno inaan focus ka saarno in magaalada fiditaankeeda iyo qorsheheedii in ay hesho demonstration event on the projects and products that have been achieved as a result of the collaboration between the municipality of Mogadishu and the BRA together with the agencies working on the joint program for local governance and service delivery. The JPLG is a joint program involving ILO, UNCDF, UNDP, UN Habitat and UNICEF. ugu dambeyntii waxaa munaasabada lagu soo bandhigayay waxqabadka barnaamijyada horumarinta dawladda hoose soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale isagoona halkaasi kaga hadlay barnaamijyada lagu horumarinayo dawladda hoose waxyaabihii ay ka faa'iideen waxaan maanta runtii aad iyo aad muddo dheer kadib waan wada shaqayn lahaynay hay-adaha iskaashaday ee afarta hay-adood oo ku kulansan JPLG muddadii ay nala joogeen waxqabadkoodii in maanta halkan ugu soo bandhigo annaguna aan goobjoog ka ahaano guul ayay noo tahay waanan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxqabadkoodii muddadii koobnaad ay nala joogeen runtii waxaa horteynayaal qoraallo la diyaariyey oo laga sameeyey buugaag oo ah oo kala duwan oo tilmaamayo habraacii shaqada iyo shaqaalaha qaab dhismeedkii iyo shaqa tilmaamihii habraacii iibka iyo qandaraasyada tusmihii macaamiilka ee adeega canshuuraha qorshe hawleedkii laba sano canshuuraha xeerkii iyo maaraynti qashinka iyo nadaafadda qorshayntii magaalada muddada koobneed halka sano aheed oon anugu haddaan gobolka joogay iyo sanadka ama labadii bilood oo saaxiibka iga horreeya uu joogay mar kastaba shaqaa la qabanayay hadda buuggaas xeerka shaqaalaha ah waxaa ku sawiran gurigaana ku sawiran shala sow ahaa iyo maanta sow yahay shala sow ahaa waa burbursanaa maantana waa gurigaa quruxda badan oo aan dhex fadhin oo aan ku shaqaynayno soomaalida ayaa qabsata gacan shisheeye laguma kaalmay waxaan dhisnay hadda oo noo dhammaaday
تقريبا 20 كيلومتر كدواد او ودا او لامي ان كدغني وا واحد لا تاوا كرو او موقدو او عيدو باي كمرتا كعيس سومااليدا ايدا قبصتاي وي دداش اسمنت ساعه شعب سومااليد مغالده مقدشو وي ددان حقيقه وحاول با ان اوغان كرنا ابا ان اوغاناي هدي ان اسكاشنو انا وح قبصه كرنو وبقول جير يكون جير يعني كاجا ما عندنا يا أداء عالمي جا دلال كي سمايا مدد إن لش غنايين زين محمد آذن سومالي كيبل مجال هذا مقدشو مسؤولين توجس الرئيس حرير ككبت عقد السومالي لان أو صوص عري إسكواد كلقت لبعض عيارها قبل هذا السومالي لان وركن وح مجال هذا هرجيس ناقص صدر ورجه هنا عيدروس بيرشي محمد أمين عبد علمي قدوم يا حريرك كبدا عقته سوماليلان يا سمتر محمد عبد الله حقا يا حريرك كبدا عقته ويوهليان مسؤولين كلا وكتر سن حريرك عصي ورفضي نذا كلها دي حرونت وزارة عياره كلها ده هاي قدها مقالة ده هرقيسا ايا وحي فافاهين كبحيان قاب كي يوقف صونتي لوقته وراي عياره كبدا عقته اي قبلا ده سوماليلان اي تطبات كوري سيدا رسمي قاو قبلا بمي هرقيسا استاديام وغورين بحوغايا حريرك كبادا عاكتها سمتر أحمد عبد الله أيا فافاهين أيا قابكا يوكرا بديين عرالكو قبالة سيدي دايس كوكسو عليه وريقاني لباد عيارها كبادا عاكتها أيا سومالي لان أيا قابكا يسوكو بيقميا لوقتا لباد كروب إيه وحا عيارة كله هكي واد فرطان حيسيما يا ساحل وحانا أفري إبر كبادي قبالك ساحل ما أنت لباد وحا عيارة قبالة أوضل يسناك وقتسن كروب إيه وحا لبي إبر كبادي قبالك أوضل maanta saddexaad waxa ciyaaray group B oo waxa wada ciyaaray labada gobol ee Hawd iyo Sool waxa laba iyo eber ku bediyay gobolka Hawd maalintii afraad waxa ciyaaray gobolka Gabiley iyo gobolka Daadmeed waxa laba iyo hal ku bediyay gobolka Gabiley waana kulanka kaliya ee labada dhinacba ay gool iska dhaliyeen kulamadii u jigi labaad ee heerka group iska waxaana maanta wada ciyaaray labada gobol ee Xaysimo iyo Sanaag oo ka tirsan group A oo kulamadoodii hore labadaba lagu soo guuleystay waxa bari ku xiga labada gobol ee Awdal iyo Saaxil oo iyagu labadooda kulan soo kala guuleystay kulanka ku soo xiga waxa weeyaan Gabiley iyo Hawd waxa ku soo xiga iyaguna Daadmeer iyo Sool kiniinka wadambaysa waxay gudidaasi soo saartay gobolada Xaysimo awdal iyo gobolka Hawd oo midkoodba qodobada hal qodob oo maxada anshaxa ka hor imanaya ay jabiyeen xagga gobolka Saaxil ay ku soo baxday ganaax lacageed iyo digniinka madameysay oo iyagu ku mutaystay saddex qodob oo anshaxa oo ay jabiyeen goboladana kooxahooda ay qusayaan maamulkiisa waan is aragnay waan kula hadalay waan isla fahannay ciyaarahan gobolada Soomaaliland ee toddobaadkii hore madaxweyne Siilaayo ku daafuray magaalada Hargeysa ayaa galay lugtoodii labaad waxay Duruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ah ee Soomaali Cable xarunta wasaaradda ciyaaraha Hargeysa Cabdiraxmaan Barxad la warsamay ayaa garowey kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xildhibaanimo ee aqalka hoose ee Soomaaliya sida uu warkani noogu soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamuud Geele Cabdiraxmaan Barxad la warsamay waxa uu ka mid yahay musharaxiinta uu loolamaysa baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana uu magaaladani garowey caasimadda dowladda Puntland gaar ahaan hoteelka New Rise kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u loolamaya baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay munaasabadii uu ka dhawaaqay musharaxnimadiisa siyaasiyiin qayb ka mid ah baarlamaanka Puntland aqoonyahanno iyo sidoo kale cuqaar waxaana ugu horeynba hadalka qaatay Cabdiraxmaan Barxad la warsamay oo ka sheekeyay sababaha ku dhaliyay inuu noqdo musharax u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya min Soomaaliya oo ku dhashay magaalada Lascaanood koonfurteeda ayaa ahayd hawlka dugsigii hoose iyo qur-aanka iyo kiis dhexda waxaa ka galay Lascaanood baabkii xamar baan ku dhamaystay sideetanaadkii dadkii soomaaliyeed oo hayaamay sacuudiga ayaan ka mid ahaa intaas iminka ka hor iyadun baan ka shaqaynayay iminkana
دبان وصول نظرية تلكي صوماليا سي لباتويكا وحي عليك أهودي إذا تقال الله دعي إبراهيم كان عن وحي عن كتري كانوا كتروا أنا أقول نحيل سياسي مركز سي فلا أساسا تحب قبلك وان دين ما نضغي نشرح اللبان تقولون فضلال كاري إما كانوا ودين عدينية أما نيلة موائين عنها مشرح دولت فضلال كاري سوماليا سوى سلام عليكم sidoo kale waxa ay gunaan dhankooda ka hadlay qaar kamid ka soo qayb galayaashii waxayna sheegeen dhamaantood in Cabdiraxmaan Barxad la wasamay uu yahay mid u qalma booska uu tartamay Cabdiraxmaan waanin heer laas aanooda waanin heer qorile waxa weeye neefaba inuu xalmin noqdo xilbanaada Cabdiraxmaan waa heer buslaan oo sana habtlan chaalino hashadayo oo aan meel kale u sii ama qaadayna waxa kale oo aan toon qaltaayeen ku eeg dadkiisa iyo dadkiisa aad mihmaan barxad bee aniga parti dhow waan bartay magaca iyo reerkan hore waan u aqaynay waanidoo yah wadahaan iyo muturita ahaan ama نوعي تهيبا ما أنت حليبا نوخ المويين أفترنا ولا ليس إلى الكيسبا لدون هيو حفلة دلقة هيو لرعبين هيا إلهي هديها كبولة يا دي خير طهي إنت أستعمرنا يا عبد الرحمن برحمة الله وحان قيل يا هنتي كرسيقا وقوية هاي مشارحة قوية هاي إنو يهي نبو حكا ليسوها بإنكرو الصوماليا oo aan runtii soo jeedinayo dadka dooranaya xildhibaanada ay isku deebtay inay doortaan baan soo jeedinaya inaan ka hadlo qodob wax weyn qodobdeena halka ku qadaysay ayaa rabaa inaan ilaaho waxa weeye qodobkan oranaya waxa weeye Introduction ka bixinaya Cabdiraxmaan Barxadda Warsame maaha noocyeen naqaane maaha waxa weeye nooc aan ahayn wiilal arki jiray wiilal babada xamar ku xidhan jiray marka nu tagno wali jiray ma joogay dhe ma joogay maahayso wuxuu wakiil ka yahay Puntland oo dhabuu wakiil ka yahay ninka xamar ugu taga balla waxa idin ka qaadaya inay daan waayida Cabdiraxmaan Barxadda Warsame limaanu aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonahay waxaanu hadda leenahay oo idinka codsanaynaa ninkaana waa nin wax walba oo ku filan wax walba Puntland ahaan oo ku filan labadeena dheecil oo ku filan waxaad yeelaysaa ninkaas idinku annaga nagu xormaynaya idinku adalaysanaya qoraaladoo Cabdiraxmaan Barxad Warsame waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ka tartamaya gobolka soo waxaana soo dooran doona gabi ahaanba musharaxiinta u tartamaya aqal koose ee Soomaaliya Kobe Cotton oo lagu magacaabo Ergo Cabdicis Geel Soomaali Cable TV Garow guddida doorashooyinka dadban ee Puntland uu shaaciyay xilliga ay qabsoomayso qaybta ugu horeysa ee doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose u matali doona Puntland sida uu inoogu waramayo wargaheena Jaamacadda Barane guddida doorashada dadban ee Puntland oo maanta wariyasha la hadlay waxa ay shaaciyeen oo ay mudeeyeen waqtiga ay dhici doonto qaybta koowaad ee doorashada xildhibaanada aqalka hoose u matalaya Puntland Nabadoon Khalifa Cali gudoomiyaha guddida doorashada dadban ee Puntland oo wariyasha la hadlay waxa uu sheegay in arinta dib u dhac ah ee doorashada aqalka hoose ay la xiriirto waxyaabo farsamo buu yiri oo ku saabsan arrimaha hubinta oo ay ka mid tahay arrimaha hubinta qoondada haweenka hadalka wariyasha u sheegay waxa uu ku yiri in shanta bisha ay dhici doonto doorashada in qaybta koowaad ee xildhibaanada u mateli doona in aqalka hoose ee Puntland kadibna qayb ka noqon doona xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya Nabadoon Khalifa Cali waxa uu akhriyay 12 kursi
beelaha ay ka yimaadeen ee diyaarsan ee oo shan taabisha doorashadooda uu sheegay in loo dhaqaaqayo waxaana uu midmid u sheegay beel kasta iyo kursiga ay inta kursi ay dooran doonto een cidii u mateli lahayd shan taabisha ee salaanka bacdi waxaan jeclahay inaan halkan ka gudbiyo fariin ku saabsan ee geedi socodka doorashooyinka 2016ka ee taasoo aan muddo ku soo jiray oo shaqadaas oo muddo la soo waday ee maanta bishu waxa weeye 12kii bishii 10aad 2016ka ee xoogaa waxa dib nooga dhacay ee xilligi loogu talagalay in aqalka hoose ee doorashadiisi ay dhacdo ee yaama xoogaa dib u dhacday ee naga xagga iyaga waxay ku sababaysnayd xoogaa qoondadii dumarka iyo arrimaha la xiriira ayaanu yaama u hakinay laakiin arrintaas bacdama aanu xalinay waxaan jecel lahaa inaanu hadda sheegno inaanu fasaxnay kow lambar 1 isdiiwaangelintii ergooy murashaxiinta oo awal aanu hakinay inay fasaxan tahay oo maantaba ay socotay register kareyntii ama isdiiwaangelintii murashaxiinta waxaan kale oo u yeeray ergooyinka facekii u horeeyay dooran lahaa xildhibaanada ka mid noqon doona aqalka hoose ama golaha shacabka 2016ka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed 12 kursi oo ka mid ah ayaanu hadda dalabnay 12ka kursi beelaha ku kala qoran waxa weeye beesha Warsingeli waxay leedahay 4 kursi beesha Dashiisha waxay leedahay 2 kursi Cali Jibraayil wuxuu leeyahay 1 kursi beesha Siwaaqroon waxay leedahay 1 kursi Cali Saleeban wuxuu leeyahay 1 kursi Ciise Maxamuud waxay ku leeyihiin 1 kursi beesha Yibro iyo beesha Yibro waxay leeyihiin 1 kursi iyo beesha Madhibaan oo leh 1 kursi 12ka kursi waxaan u sheegaynaa hadii Ilaahay idmo in ay soo xiriyoodaan wargelintooda iyo safaradooduna maanta iyo berri ay ku egtahay oo ku eg bisha 12keedoo maanta ayaa ilaa berri oo bisha kale kowdeeda bisha 12aad insha Allah bisha labadeeda ilaa bisha 4teeda waxaa socon doona dejintii iyo diiwaangelintii iyo sawiradii qof walba waxaa la siinayaa aqoonsi oo ergay kasta waxaa la siinayaa aqoonsi bisha 5teeda ilaa bisha 6teedana waxaa socon doona odayntii haddii ilaahayga idmo waxaan jecel lahay intaan bisha 7-deeda la gaarinba inay halkaas ka soo baxaan 12 xildhibaan oo ku guuleystay kuraasta 12ka ku guuleystay marka waxaan rabnaa inaanu dadka u sheegno annaga doorashadii way bilaabanaysaa fasilitygii iyo waxyaalihii loogu talagalayna diyaar weeye wargelintooduna maanta iyo berri weeye wixii ka dambeeya waxa weeye doorashadiiba toos loo gelayaa intaa weeye ujeedadayada muhiimkeedu intaas ay ahayd marka waxaa kale oo jirto aan rabay inaan u sheego dhammaan dadka loo asteeyay kuraasta dumarka inay soo gudbiyaan muddaanu dadka la hadlaynay haday arrintaa xoogaa ay soo bixi weyday waxaanu samaynay qabaa'ilada meelihii loogu talagalay inay ka yimaadaan baanu si toos ah ugu asteynay odayaasha ama isimada laga rabay inay soo gudbiyaan waxaan u diraynaa fariin inay soo gudbiyaan guddida doorashada dadban ee Puntland waxa ay hadalkay wariyasha u sheegeen ku jiray in maanta iyo birito laga shaqeyn doono oo la fasaxay ama la qaban doono codsiyada musharxiinta isdiiwaan gelinaysa inay ku tartamaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo mitaliya Puntland waliba 12ka murashax ee ugu horeeya halkaas ku tartami doona diiwaan gelintooda maanta iyo birito iyo wargelintooda inay maanta iyo birito noqonayso waa jaamacad dibaraan oo ka soo hadlaya Somali Cable TV Garoowe ganacsade Cabdiraxmaan Dhoore ayaa magaalada Baran waxa uu ka hirgeliyay carwo casri ah oo lagu magacaabo Guribila sida warkan inoogu soo diray wargeheena Saciid Axmed Maxamuud degmada Baran ayaa waxaa laga hirgeliyay carwo lagu magacaabay carwo Guribila waxaana carwadan ka hirgeliyay degmada Baran wakiilaha Cabdiraxmaan Dhoore waxaana sidoo kale ka soo qayb galay furitaanka carwadan
قدوميها قبل كالسناق محمود عيون دوقة دقمدة بران عبد الساق أحمد عيسى تليها قيبتا بوليس كي قبل كالسناق عبد الدير قيست السمدة إياه وحاكم إدها إسلام حسين عبد السلام قراد عبد الله علي عيد إياه مرتي شرف كلو بضان وحين هوستو كحريقين إن أي دقمدة أباه ندعر وضان وحارا كم إدها دلدو دي دقمدة قدوميها قبل كا قدوميها دقمدة وقاشة تليها بوليس قبل كالسناق سيدوياشا هاوينكا دلنيارادة بحضة الصحافة يمرت الشرف تكلا واحد كل سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب هنا هانتي وغوري وحن هل كان آبي آبي يوم هنقي وقت جيني قالك هاد نوصو هرتين وان نقل سوقي بكشين فرتين كا عروضة بوربلا المقالة بران عروضة أورنتي أه عروض صود يبين دونتا أما كيني دونتا قلب كقرحين تقريها أولما يستيران هدين نقطو وحو لغو قرحين لها إيو وحو اللي هو لها إيو وحو اللي هو سيحان لها قلب كعرور تعيالك حولاش أي قواري دودا قلب كحفيسي دا ونوع والبلة أي عروضن إن شاء الله هو صوبان لغي دونتا داد كديقين قبل كسنا قارهان دي مدى بران ينواحي قيدة با عروضن وعروكة تبجمي دونتا فهيدا دقمدا وأهدا دقمدا فرب دقمدا وين دت فرب بدلنا دقيهين وعروة لقي من نقدون تا مقالين كواوين هريرة هنا جحجة معها عروة وحقالية كنيسة هدي أين كشرنا اسكو قيمة نقدونا وحن إن شاء الله ودتك أنه وجهي لندونا سفر كده رأي وجهي لشرين إن ألبين كنوع أنا وكلا عكسي بسدين مقالين ككلا أي ما أنت كوه لي يعني يقول جرو دي شوكة لبعضن تلعبه بقول تلعب يقول كوه لي كريا ألعبتي إنه عيوب هين هنتهي دي بالله تليا سريري بالله فريا فريدي دي بالله كينيا ما عنت بايجنا إن شاء الله نقول بقي دونتا مركا كلي عروضة محنو تلاج الله إن أنا باهيد المجال ده كه قبطيرنا ولب قيمة أدو رالي جليا وأدي أدو شبان وأي كرة حيسن دونا نقول تجي يبين دونا هذا الله كرده عبد الرحمن waxaan leenahay waxaan waa nagala raagtiyo malaha intii aad xogaa ku yara mashquulsanay siyaasadda hadda alaabtan iyo hawshan noo haysay waxa ayna mar hore noo bilowdiga ahayd marka taladii hadda aad heshay carwo loo baahnaa runtii oo aad iyo aad maartay baahidi qalabka guriyaha iyo xafiisyada oo laga yaabo markuu qofku meel fog ka dalbado in oo qalabkii oo laga yaabo aan maartin nadiif ahayn ama soo jajabay inuu iman jiray laakiin waxa arwad ino soo dhaweeyay waxa weey qalabkii oo nadiif ah halka qaadanaysa insha Allah ta'ala arwada quruxda badan xariga ka jareyno sadaxiyadeedii iyo furitaankeedii unnimi Allah asaya mahadle marka labaad waxaan u mahadnaqayna Cabdiraxmaan Dhoore oo muujiyay talaabo geesinimo leh oo ku dayasho mudan oo aan rajaynayo inay dad badan ku deerayaan qofku haduu fikiro aqligiisa tuujiyo oo waxa anfacaya oo aragtida uu qabo uu ku dhirado aan rajaynayaa inay tahay talaabasho ku dayasho mudan arisa dad badan oo ama maal haya ama aqli haya laakiin ku dhici iyo ku dhirashada ay ka maqan tahay Cabdiraxmaan Dhoore wuxuu keenay wax loo baahnaa wax sharaf leh wax magaaladu horumar u kordhinaya aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa khayraad in ilaahay ka sii yara waa ugu ducaynaynaa ila tahay xafladda munbay ku saabsan tahay ajinduu uu keenay Cabdiraxmaan Dhoore waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa wax fiican buu keenay ilaahay ha u barakey insha allah inagana mid lagu nasto jajabkii wixii laga shakiray lagaga reysto allah inooga dhigo oo in anfacda oo qalab tayal oo wanaagsan ku keena ilaahay inuga anfaco isagana wixii khayr uu ka rabay allah ka siiyo insha allah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore waxa uu horay oksoor u yahay marlabaad waxaan leenahay carwadan uu sameeyay waxa ay ka tarjumaysaa diri wataniyad iyo sharaf allah ku siiyay arwada waxaan leenahay gudlo waa gaagixin ilaahay idinkiisa
سعيد أحمد محمد شنده صومالي كيبل بران حيسة دكار دحتاغان معمولة دا قلب دوغ يبوتلان أيا وحا يسامين كو يراتي دانك يسكو سعود كغانحسيقا إيه قبالة دا كونفورتا يوقو يغسي دا واركان ينوغو صدري وريهينا حسين حداري حيث دو غلاة دا كتاقان مغالة دا غالكاية حرون تا قبال كمودوغ يا نغتيم دا قدهان ولاشا أساسيغا هاي دادكو كوداقان مغالة دا غالكاية وسامي سي سيدا وحبرا شدا غناسيغا أمنيغا يوالو عافاتكا تيفيغا عالميغا سومالي كيبل ايا ماانتا مكروفان قلد احمرايا قوبها غناسيغا كويا لا غالكاية وحانا كم موغاتي هوسو دا عوين او كوي ميدا غناسيغا قودة قبال كا غناسيغا دا يا وحاي شغانين عالادا صونغ لغوتيا مغالة دا غالكاية هوسو دا عوين او كلاكل مي غناسيغا دا magaalada labada dhanba aad baa loo qahay anaku waxaan rabnaa hadaan ahay ganacsatadii gobolka mudug ku nooleed waxaan rabnaa labada maamul wadayaasha wax garadka ulmaa udiinka waxaan u baaqaynaa inay maartay nabada ka shaqeeyaan waxaan kaloo halkan codkayga aan ka jeedinayaa waxaan rabaa inaan la gaarsiyo idaacadaha ka shaqeeya magaalada Galkaayo oo aad aan u dhibsanay sida odayaasha maartay wararka maartay oo dadka isku diray ku hadlaan inaan la wareysan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام يا بهدا سومالي كيبل مقعي قوا حان قسل دان عقم ديجي هدان كهل دو سؤاش سادن ودي سيادان جواب تيدا عن مارت كسيو كان عسيقا كنتي دقال كدبات بدون اوغيست دباتو انكو اوغيستي وحا اوغوا وين ان مارت داتكي قنع سنة يكو قحين هورتا هدي لقحي dadku waxay u badnaayeen dad oo murqmaal ah oo qofka saaka ma ku soo kalaho wuxuu subax shaqaysay buu ku xisaabtamay marka dadka qaxayna way saameysay dadka maarta ganacsiga lahaa oo milkiilayaasha ahna way saameysay dadki wax gadanayeen way saameysay marka boqolkiiba boqol nabad baan asal nuugale colaad maaragtay iday wax taraysa mal labada dhinac assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaam ya cable tv iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasto ay ku nool yihiin anaga xisadda dagaalka si xun bay noo saameysay waxa weeye dagaal aan dhamaanaynin aan lagu kala tagayn baa gobolka Galkacyo haysta waa arrin aad iyo aad u xun waxa wanaagsan dagaalku inuu naga dhamaado caruurta xubarashadoodu way naga baabaday ganacsigu waa naga baabay markasta ma aragtay dhaqaalihii waa baabaayay oo qaxid iyo dhibaato iyo waxaan u taaganahay mar walba ma aragtay hawl dhibaato sanadka sanadkii subaxeed markaan qaxnay oo caruurta iskoolka soo kulato uga baaqday haddana sanadkan waan qaxnay magacaygu waa Faisal Wadani waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Galkacyo suuqa waxa haddana waa kala socdaa ganacsigii alaabihii iyo shubkii iyo wixii qudaartii Xaliir Cabdulloor Cabdullaahi waxaan ahay ganacsada degan suuqa Westgate loo yaqaano run ahaantii haddaan qiyaaso dareenkan Galkacyo marxaladan dagaalka soo maray horta waa qof walba islaam waa arrin uu ka dhanqanayo waa arrin macnaha dadka islaamka aad ugu daran dadka dagaalamay waa dad wala waxay ila tahay qofna guulka gaari mayo waa dagaal maxaa farax baadil ah kan soo qaadayo kan lagu qaadayo run ahaantii marka dadka islaamka meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa dagaalka inay naga daayaan haddaan ahay reer Galkacyo dad kale oo meel kale dagaal ka soo abaabulayna magaalada Galkacyo xarunta gobolka mudug ayaa waxay darisay la noqotay sanadihii ugu dambeeyay dhacdooyin saxiga oo isugu jira colaado iyo waliba burburin saameyn ku yeeshay guud ahaan kobaca dhaqaalaha gobolka حسين أحمد فارح حسين حضاري تي في على ميجا سومالي كيبل قال كايو قدوميها قبل كامرودي جيح ودقنين كما تنبيسة ودري دلين يرادة حيل يادة تنبيه يابين كي كسما يهرب شده قدها مقالة ده هرقيسة واركنا وحا مقالة ده هرقيسة نوغو صدري وريهينا خدر كافي محمود اسماعيل علمي تي قدوميها قبل كامرودي جيح وغيب كميدا ورباهين تاكولها اللي عبيس كيسا مقالة ده هرقيسة اياد دينين كما تنبيسة ودري والد كدان يرق كوح كوح وهو بيسان وسيدي ديا فرتن كيسا عضوط اي لغا سو قدبي ربشة ده كسمين اي تقموين كلا قدسان اي قبل كامرودي جيح
لأن يرى من بعض حكام هذا بشكل كويس اللي يرى ده والدين بعد الشيء من ماذا حدث الشيء وحن وجد جمع والدين تا من ما كم ذا حد يمرك الله حلو أقول تا يعني كده بتجي شيء أنت وحن ولا النهاي ودني كبت النهاي أنت سيد أقول صعب لأنه بتكون هو قبضان وهو قبضان المه هدي وبغي ووالد والد كيسه مسوي دي سري بالحقيقة أنا والد كان له حساب طبعا الماء على سوقته علاقة الحمى له سوقته الدرب له سوقته حاول قاعدين وكيف تجمعين والد كي ما ذا حدنا كده بطلان أنك كلنا قدومي وحى وبرشدة قبل كمرودي شاه كدي رجليي إن سيفي عروس ودويان حلك قبل هذا يا رتويا ذا وقت كان مرتدا كوا قبل كمرودي شاه خذك برشدة مرودي شاه أنا الجيسا ورجل أسبوعنا الشيعي وحن قبل هذا نجي مرتين وجهين أمام كودة سودوين تلين لإيراليو وراء البعض اللي يمكن أواسي مرة بعد ما نلاقي هاي وعن كلوب برشدة والشيغي أنه برسا كبرسا بدا ما نحي هدي أي تأسيدات هاي قبلده وداني نقال كبتوغان أنه برسا كودة وانا قبلده وانا واحد وقا تامركا إن إلا المسؤول كان هاي قبلده مرد قديه مقالده هاي سوقر إن هرقيسي عاسمته إنه المسؤول كان هاي قدوميان أنا قوانا هاي إنه قوانا عمون هاي مسؤول marka taa wasiyad keenay marba adi marsa dhaxay ee amaanka iyo suuqyada balaaran xay khadar ka fi Soomaali cable argeysa daawada yaal markana waxaan idin haynaa warbixin ku saabsan kala iibsiga xoolaha ee halkani waa suuqa lagu iibiyo xoolaha ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose gaar ahaan suuqa lagu iibiyo ariga oo ah waqtigan mid laga dareemay sara oo kac ku yimid qiimaha la kala siista ariga sara oo kacan laga dareemayo kala iibsiga ariga ayaa waxa sababa xiliyadan oo kale waqtiga adag ee lagu jiro iyo qayb ka mid ah gobolada dalka oo ay biil aan ka jirto dadka soo safriya xoolahan ay ku adkaato soo safrinta xoolaha iyo inay si fudud ku soo gaaraan suuqan waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo ka hadlaya qiimaha uu maraya kala iibsiga ariga si kastaba ha ahaatee ganacsatada ayaa sheegay xiliyadan oo kale inaysan helin dad badan oo ka iibsada ariga taasina ay keento in xoolaha dib loo celiyo لكن ساس أي تاي أري هذا نفتي فريم هذا نفتي سوطة نفتي وبرسا هذا هو كالبرس نفتي بريمة هذا ما نقول سوق كمرعى نفتي لومين لو بقولا لومين أفرط بقولا ساك هذا عني إن أري كنستان هاي أري كنت كنا ساك أري اللي بدنا أول حاجة بيرك ناي مثل لومين أفرط بقولا لومين لو بقولا مثل بني سديدا أري كلا حسن سلاد صحفي صومالي كابل تي في دقمدا أفقوية قبل كشابيلا دوزين انتا سيايا نكسو قبقبين يا وركة تي فيق صومالي كابل وحيلي قاني دين كاقاي منا يا حارنتو وكولي يا هاي مقالة دا مقدشو انتا ينو وركاني وركة حيقاي سكو كل مدونو دانكا يغا وحاني دين كو دافايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.